barnaamijka faaqidaadda adduunka waxaan idinkugu hayaa arrin la yaab leh oo markaa dadku ay si weyn u eegi doonaan. Sida aad la socotaan marka aad joogto Soomaaliya oo aad maqasho aabitay ama warqadaha dunta lagu xiro ee caruurtu ay cirka u diraan, waxaa la sameeyaa in ay caruurta kaliya ku ciyaaraan Soomaaliya. hase ahaatee magaalada Washington ayaa waxaaba lagu qabtay meherijaan weyn oo dad badan oo dunida isaga yimid ay kasoo qayb galeen. qof walba waxa uu samaystay aabitay dun ayuu ku xirtay, cirka ayaa loo diray, waa lagu tartamayay qofkii markaa midiisu ay ugu dheerayso oo cirka ay u dhowaato oo markaa uguna qurxoonaato qaabka ay u duulayso ayaa abaalmarinta qaadanayay. bal haddaba aan daawanno meherijaanka la yaab kale ee ka dhacay magaalada Washington.